wadooyinka ugu muhiimsan magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ayaa tan iyo xihan sababtana waxa ay tahay in la qaadayo meydadka askartii lagu diray xelada genaraal goordon oo markaasi nin ka tirsan askarta halkaasi kusugnayd oo hubaysnaa rasaas uu ooda ugu qaaday askar iyo saraakiil halkaasi kusugnaa dhimashada ilaa a hadda la xaqiijiyay waa saddex sarkaal oo laba ka mid ah ay u dhasheen imaaraadka carabta halka sarkaalka kale ugu dhashay dalka baxreyn waxaana jiriya dhaawacyo kale oo saraakiila iyo sidoo kale askar soomaaliya soo kala gaaray madax uu ugu horreeya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka hadlay dhibaatadii soo gaartay askartaasi iyo sidoo kale saraakiishaasiba waxa uuna dhaawacyada qaar ku booqday isbitaalka digfeer ee magaalada muqdisho wuxuuna sheegay inuu aada uga xun yahay dhibaatadii halkaasi ka dhacday sidoo kale wasaarada difaaca imaaraatka carabtu war ay soo saartay waxay ku sheegtay in saddex <the> sarkaal oo halkamida uu u dhashay bahreyn ay ku shahiideen sida ay hadalka u dhigtay weerar argagixisada al-shabaab ay ku qaada xere ay ku sugnaayeen oo ku taalla magaalada muqdisho laguna magacaabo generaal goordon warka imaaraadka carabta ka soo baxay waxaa lagu sheegay in eebaha u raxmadee saraakiishaasi ay ahaayeen saraakiil markaasi caawinayay walaalahooda soomaaliyeed sida ay hadalka u dhigeen ayna aada uga xun yihiin geeridooda waxaa la filayaa in meydadkooda laga qaada muqdisho lana geeyay wadamadii ay kasoo jeedeen waana taas sababta loo xiray wadooyinka ugu muhiimsan magaalada muqdisho iyadaoo garoonka ay ku sugan yihiin madax iyo sidoo kale diblomaasiyiin dalalkaasi u dhashay si kastaba ha ahaatee weerarkan ayaa waxaa qaaday askari ka tirsanaa kuwa xerada ku sugnaa oo ilaa iyo hadda aan la cadayn inuu ahaa kuwa hore tababarka udhammaystay iyo sidoo kale kuwa tababarka ku jiray iyo kuwa ilaalada askarta ahaaba hase ahaatee ilwareedyada ugu badan waxa ay tabiyeen inuu ka mid ahaa raggii markaasi tababarka dhammaystay ee iyagu halkaasi ku sugnaa halka wararka qaarna ay sheegayeen in askarigaasi uu ka mid ahaa kuwii ilaalada ka ahaa xerada genaraal gordon ee magaalada muqdisho war rasmi a oo lagu caddaynaya askarigaas ilaa ay hadda soomo bixin waxaa la sheegay weerarkaas inuu ahaa mid argagixisanimo warka imaaraadka carabta ka soo baxana waxaa lagu sheegay inuu ahaa ninkaasi al-shabaab wixii warara ee kasoo kordha halkan aad kala socon doontaan